iyada oo muddooyinkii u dambeeyay ay shilalka baabuurtu ay ku soo badanayeen wadada laamiga ah u dhaxaysa magaalada Sheekh iyo magaalada Berbera ayaa waxaa maalintii shalay shil baabuur ka dhacay magaalada Laalays oo u dhaxaysa Berbera iyo magaalada Sheekh waana shilkii labaad oo muddo 10 maalmood gudahood ka dhaca wadadaasi hadaba agaasimaha guud ee isbitaalka degmada Sheekh Cali Cismaan Gaash oo aan ku booqanay xafiiskiisa ayaa faahfaahin ka bixiyay khasaaraha shilalkii u dambeeyay ee ka dhacay wadooyinka ku hareereysan magaalada Sheekh waxaana hadalladiisi ka mid ahaa shalay oo ahayd maalintii labaad ee ciidda waxa ka dhacay shil tuuladan nagu dhow ee Laalays halkaasoo gaarin ahaa oo dhalinyaro fara badan ay saarayd ayay kula dhacday dhammaantood run ahaantii dhaawacayay markii waa wada gaadhay meelo khatar ku gaaro madaxa markiiba baabuur baa soo gurtay iyo ambalaasyada cusbitaalka ruhaantii markiiba waa naloo keenay wixii aanu ka qaban karaynay waan ka qabanay nasiib darro saddex qof isla markiiba way dhinteen saddex nin kuwaas oo ahaa kuwii ugu darraa oo iyagu laamiga madaxa ku dhuftay oo runtii ay maskaxda wax noqotay markiiba way dhinteen lixdii kale wixii aanu ka qaban karaynay ee gargaar degdega waan u qabanay ee cusbitaalka yaalay markii dambe waan burcaya waan u diray iyo Hargeysa hal mid Hargeysa loo diro yaro cusla shantii kale burcaan u diray waalidiinta ubad ka dhalay gaar ahaan kuwa gobolka Togdheer dheer magaalada Burco ubadkooda inay ceshideen ayaa runtii aan u soo jeedinahay oo caruurtan yaryar ee runtii ay lacagta soo siinayaan baabuurta soo kareysanaysa ee aan mas-uuliyiinta ahayn iyo kuwa kale baabuurta wada ee ayagu mas-uuliyadna qaadi karin darewalina aan ahayn ee gaadhigii ay ku soo raacayaan nambar nambarkii ka badan oo lama laaba u dabeetana halkaa maxay ahayd runtii uu kula dhacayo marka runtii waalidiinta waxaan kula talin lahayn ubadkiina qabsadoo cishida waxa kaloo iyagana aan kula talin lahaa runtii aan u soo jeedin lahaa bilayska siiba talayaasha taliya qeybeedyada iyo taliya saldhigyada istabaha magaalo walba istabay leedahay istabaha run ahaantii dadkan lagu celiyo oo aanay baabuurtan kasoo dhaafin magaalo waliba ilamaa iyo burco iyo ilamaa iyo berbera intaasoo kantarool baa jira kantarool kantarool walba way dhaafayaan marka runtii waxaan u soo jeedin lahaa talayaashana dadkan inta le'eg ee aan mas-uulka ahayn iyo kuwa aan iyaguna mas-uuliyiinta ahayn ee baabuurta wada in ay celiyaan ahaantii waxaa keliya oo lagaga hortegi karaa kantaroolada oo lagu celiyo marka runtii laamaha amniga ee ay khusayso waxaan u soo jeedin lahayn dadka in kantaroolada lagu celiyo oo burcayn taariikh kasoo bixin burca lagu celiyo oo runtii burca hadday soo dhaafaan qolada sheekh ay celiso qolada sheekh hadday dhaafaan qolada berbera ay soo celiyaan runtii sidaasi aan ahayn dhibta lagama bixi karo sidoo kale qaar ka mid a darewallada ku dhaqan magaalada Sheekh ayaa iyaguna faahfaahinaya sababta shilalkaasi bismillaahi raxmaan raxiim lagu waxaan lahay darewalinta degmada Sheekh degan marka wadadan buurtan ragga mara baan lahay nimankii talyaanigii dhisayeyna waan la joogo waan la shaqeeyey marka meeshan waxay u baahan tahay taxadir dheeraada baabuurku waxa weeye markuu daadegayo waa inuu ismiid culus la geliyaa markuu soo baxayana waa in ismiid culus la geliyaa agaasimaha cusbitaalku waxa uu intaasi ku daray in khasaaraha ka dhasha shilalka ay marmarka qaarkood ay ka tan weynaato awooddii cusbitaalka ciidamada kontaroolada ayaa soo daaya inta badan baabuurta ay saaran yihiin dadka dhallinyarada ah ciid axmed timriise telefishinka caalamiga star sheekh